انت نوشها هذا wax qabsatid qof walaal aad tihiin dhan ka dheero waxa la shaqeysanin wallahi dadka la baraka ka fiican gabadhan maxaa ka oosiya isdhihi kartaa wax run ahaantii aad iyo aad cajiib u ah kaasi oo qof walba uusan heli karin ama uusan haysanin muuqaalkan asigoo dhameystiran horta ku sii deyn doonaa ha iga degdegin laakiin wax yar oo information aan ka siinay gabadhan waxay degan tahay wadanka Holland waxay leedahay shirkad yar oo ayada ay aasasatay kaasi oo soo saarto saliidda iyo waxyaabaha timaha lagu bixiyo ee dumarka ama ragaba qof walba ku shirkad leeyahay wuxuu shaqaaleysiiyaa dad oo macnaha shaqaale u ah kuwaasi oo u qabtaan adeeg walba u baahan yahay gabadhan marka waxay shaqaaleysiisay maadaama ay walaalo ay leedahay walaalaheeday matqana shaqaaleysiisay qofka America ama Europe jooga aad dareemi karo in shaqaale noqdo shaqaale macnaha inta baxid oo company ah oo shaqo tagtid ama meel kale ah oo shaqaysid muuqaalkan horta markuwaad ila daaw maalmihii u dambeeyay waxa culays ii saarnaa la shaqeynta familygayga walaalahayga nolosha outside ka shaqada markii laga baxo dad fiican waaye meeshaas problem ma ka jiro laakiin problemku meesha waxa ka jira waxa waaye what the work environment which is a big deal okay business hortaleeto oo lagu wado Europe oo adduunka dhan u shaqeynaysid shaqadiisi iyo dhibkiisi maskax ahaan iyo jir ahaan ma fududo anyway familygayga waxaa siiyay fursado shaqo raaxo xuriyad waxa uu abuuray meel ay si nabad ugu shaqeyn karaan xitaa gurigooda ay ka joogo cunto ku cunayaan maskax ahaan u nasteen u koreen comfortable work life wada siiyay familygayga dhan laakiin mid ay ixtiraam u muujiyaan maahan ganacsigaas waa kii siiyay xuriyad waa kii sababay in laga walwalin any problem oo family soo wajaho waa midkii hooyadeena noo raaxa la geliyay waa midkii hooyadeena sanad kasta dahab u xiray waa midkii hooyadeena xitaa saaxiibayaasheeda ka farxiyay waa midkii hooyadeena sanadkii ugu yaraan saddex jeer travel opportunity siiyay ma mudneen miya in la ilaaliyo la ixtiraamo la support gareeyo manina tahay midaas inay shaqo kale ka heli lahaayeen hadday dad kale u shaqeyn lahaayeen do you think inay waxay rabaan sameyn lahaayeen hadday shaqo kaleeto ka shaqeyn lahaayeen laakiin waxay u qaateen si caadi ah waxay iloobeen culeyska aan qaado maalin walbo aniga waxaa ahayd dumar rag miyihi waa dareemaa waa jawaa bir miyihi mararka qaar waxaa lii arkaa sidii machine lama dareemo inaan u baahanahay nasasho ma la dareemo inaan u baahanahay caawimaad laakiin cidno mi weydiinayso quluud iyada naf ahaanteeda caawimaad ma u baahan tahay but anyway waxaas dhan way isbedelayaan waxaas dhan way dhimaan doonaan waxay dhacday hooyadeeda sanadkii 3 mar ee fasax aadi jirtay macnaha fasax inta laga heli karaa macnaha Mareykanka qofka jooga Yurubta qofka inuu asi soo fasaxo oo shaqeynin oo inta iska soo baxo shaqada iska soo fasaxo gurigiisa iska fasaxo Afrika iska joogi karaa laakiin qofka shaqaalaha waxa loo ogol yahay 5 isbuuc sanadkii macnaha 12 bilood lagu shaqeysanayaa hal bil kamid ah matqana fasax leedahay laakiin waxay siisay walaalaheeda iyo hooyadeed iyo familkeeda wixii la shaqeynayay adiga xuriyad aad u balaaran xuriyadii markuu xisabtay in ay matqana ku takrifalaan in ay matqana nimcadu Ilaahay siiyay dadkan oo walaashood ugu soo dhiibay ay arki waayaan bal ka waran qofka walaashiisa u leedahay company isla markaasina dhahday kaale ila shaqeey guriga ila joog waxa cun waxa cab lagama baahno waxa cunaysid guri ijaar lagama baahno lacagtan qaado hadii aad baxid oo shirkad aad shaqeynaysid ma heli kartid 3 mar sanadkii in aad safar aad gasho oo hal bil ah waxa lagu siinayaa ma sanadkii waxa leedahay hal bil oo kaliya taasi oo ah 5 isbuuc ugu badnaan shirkadaha qaarkoodna 4 isbuuc markii aad rabtid inaad fasax qaadatid shirkadaha qaarkood waxay ku ogol yihiin in aad 2 isbuuc ugu badnaan hal mar qaato shirkadaha qaarkood markii aad tugto inay ku siiyaan 3 isbuuc oo isku xigto
adigoo sanadkii hal bil oo lahaa fasax ama 5 isbuuc fasax lahaa lagumada ogolo inaad wada qaatid waxa laga yaabaa in aad duuma keentid iska dawareeg walaasha lu ka jabtay intay ka baxday aabe isbitaal ku jiro hooyadii xanuunsan ina waxa uu dhaho ki sanadkan waxa ku siinayna 5 isbuuc oo dhameystiran laakiin sanadka dambe laguma siin doono laakiin gabadhan walaalaheeda nolosha ay gelisay meesan ula dhaqmin in ay tahay qofkii shaqada siiyo kaleeto in nolosha ay ku jiraan in la canaansanin shirkad kale inay tagaan shirkad kale maanta ka tagtid marka qof la hadlayso waxa laga yaabaa in lagu qayliyo hadii aad fadhiisatid in lagu qayliyo hadii meesha aad joogto meel kale aad tagtid in lagu qayliyo shirkadaha qaarkood waxa waa nan isoo loo shaqeeyaa waxa laga yaabaa ilbiriqs hada sii jeesatid in ay mataqaan waxyaabo fara badan ay qaldamaan marka gabadhan taariikhdeeda ama sheekadeeda waxaan ka fahmi karnaa in walaalkaaga aadan ka dhigan shaqaalo ilaa inuu yahay qof wax garad maahane qaybta hoose fikirkaaga muuqaalkana u jeediin waa xabsiyada Liibiya ama meelaha laga tahriibo dadka la isku keeno maalin hore muuqaal soo galiyay aan dadka ku dhahayo meeshan waa Liibiya waaye dadka saane u dhibaataysan yihiin maalinkii oo dhan qoraxday joogan habeenkii waxa la isku geeyaa hal qol oo mataqaana ama 5 qol oo cariiri ah ayku mataqaana 200 ama 300 ah marka neefti qof ay iska jirin karo qof ama mataqaanto safar ku soo jiray xanuun ku dhici kara qof hore xanuun u qabay dadkii oo isqaadsiinayaan qofku waxa ku dhacay candha ku dhacayo cijiyaha mataqaana am faraha geeskooda meel oo bula laabata ah qofka quweys ma helaayo afka ma cadeysanayo qofkii meel ku saxrooda ma lahan ay macnahan meeshaas ciqaab dhan la isku keenay dad badan ama commenti ka soo bixiyeen dadka qurbaha joogo waa xaasidiin hebelo hadduu xataa mataqaana qofku ku dhaw walaalo wadadan mataqaana dhimasho waay ama waxaan dhimasho waa iska dhaaf waa la qaataa se u jeedin dadkan meeshan la isku wada keeno dhan oo dhibaataysan oo meesha wada joogo waxa waaye rajo qof walba uu leeyahay aniga ma diidani mataqaana soo bax oo meesha arta aad haddana nolol ka helaysid xaasidkaaga mihi laakiin waa inaa ku tusaa nolosha ka jirto macnaha meesha soo maraysid Liibiya anima soo marin laakiin Liibiya maalinkii oo dhan kuleelkeeda waxa waaye 35 ilaa 40 digrii gaaraya kuleelkeeda habeenkiina mataqaana qabow waa soo dhacaya oo digriiga hoos u dhacaya marka hadaadan haysanin marka waxa la yeeshay dharkii loogu talagalay habeenkii ama qabow loogu talagalay haysanin subaxdii amaankii waxa sameyn kartaa dharka iska wada dhixin kartaa oo buuma isku soo reebi kartaa laakiin habeenkii oo shamiintii ku sugaysiina jiifatay ama banaanka ku sugaysiina jiifatid cimiladani maanta kuleel ahayd hal mar isbedesho biya ku galaya qofka dadka badankooda markay soo galaan biya galo dadka badankooda way ku xanuunsadaan dadka badankooda way ku dhintaan dadka badan tiibsha ku dhacday midka lafaha midka feeraha midka dhiiga wax walba ku dhaco marka hadaa ani ku dhaho waxaan niyahow iska dhaaf ogaaw mataqaana wadada soo maraysid riskiga ee leedahay hadaa ku dhaho micnaheeda ma ina xaasid ah micnaheeda ma ina ku diidanahay hadeeba ay ku suurtagaleysa in nolol fiican ku helaysid ama nolol aad ku helaysid soo bax laakiin noloshaada waa inaad isku bardhigtaa nolosha macna riskiga aad qaadanaysid iyo meesha u socotid ma ka heli kartaa gabar hadda waxa arkay oo la garaacay hooyoy gaalka carabku ay garaacoyaan lacag soo dhiib hooyada lacagta maysan ku ogeen وشو تهريبتي؟ أنا عقل مع النور حسين سميرة فرحان تيري هو يديد بان هاي قبضا صلاة له وقما قعدير شبيل كميد ولا له هو يديد بان هاي قبضا صلاة له ويحرمت هاي وحي وحرمت هاي مقفي مدلة وبلودنا ويحرمت هاي أيضا مروا البلد له يلا قراع يلا إيسو دقاء تميني بان لغا حيري لعنتنا ويكتشبنت هاي مركز تولي الدليل أنا وحالا إيسو دقاء العكس سقال يهتمان كن أو دولار أبالي دها صور بحي غالي يتمنى كونا ما أود كرا ولا لا بالكم على حلها يا سومالي على صدق قلايا لايف على صدق قلايا رير هبل واي قبيل هبل واي معناها إيش كلا ديرو وقفك عن كل يقانو أما قفك متقن عن صون نقضو أسول أوينا لصوب النيو لكن هذا عن نقنين أما عن هذا هين عد وحكو سميه اسمه قبيل كذا حكو قبنينين قبيل كذا يمكن حبحينا أو يسيب السوشيال ميديا أما تيك توك وإن إيه وحكا فائدة يعني وإن ما تقانا هادي ما أنت هل تشين أو قدروا والله هبل ما أنت هبل كجرة العقل سي لكن قفا الأقون عنهن هذا العقل أو قدروا دي لما ده هاي هبل ممكن مش كجرة أو رباطسنا هبل عاوي لما ده هاي لكن قف عنه أو بريك مال أنت صبح أو يوروب صقل أو أمريكان قالوا وحلي هاي هذا كربك هبل أو كحرنا هبل نرجو ها هبل نرجع واي أم هبلاي اللي بحد واي نكاس مكمل كجرا أم هبلاي مش كجرا إلا عقدت أنت سلوا أنت زاد هين أو هو إذا أما تقنا كوجين العق أم آباء العق كوجين أما جوري كليه الذي هالبصلي ويا هو إذا أن إدقنته هو إذا كره جلن سبتو أما أودي كرت تدا قرب سوق شد إن هو إذا عدن العق كره إنك بعسيد
bilna u dirtid ma awoodi kartid marka hooyada iyo reerkaaga ha gelin dhibaato iyo waxyaabo kaato waan ku salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.